السلام عليكم أخي راي كم وسيرونو أكتر كفيلم كنا تنوات ريشدنا فيلم كان وحو كبلا ميا شغير أو سعودي سكول كان وحونا برنا يا فاسو مركو سيدا واركنا وو كهلي ماني بماني كده مساء ذا يا يسكو سيش علانيا مركز تنوا يسكو راعيا وقت كده ولا شيء وحيو شيء سينا كبرد سفرتي واي مجالك لو جورين واي نعطي اسحبتي سنو واي كقصري سبتوه كبردو شعلايا كتكتي وحونا أورنا يا مانتا وحي كدن بيدو مركو أوردن وان نعبهي سنة دا كدب وحينو أركينا باندو إيا فاملي جيسا واسله بحسادا ميسا واحا كهر إيمان ياسيرونو كدب وحا وقادن يا بانكتا حافظة أوردن نوو كويريني لاو قدن بانو قبتا وحونا ويدين يا سيداك قبرو تشعلات واي برغان يارين وحان كوي شينينينا قبرا تشعلان ودو مركو عادو كردغان نو وحا وقوشو وابي يوا قبر شيدان وانا كهلاي ساحب مسرق بدن ايا ماشا ايمان ايا ايوغونا واحي اسكو ديان اينا ايكا بحسادان مسا ساحيب كي باندو اي واحكو دفان ايان اسوغونا واو بدبادين ايا دمان تودنا واو قراعيا كدب ساحيب كي قعانتا ايا نبركا قرد عيا واحانو قين ايا دختاركا سيرونو واحو ويدين ايا ساحيب كي ايا دوني اينا كدلان ina akle waxaan u tigna nin la dhareedii waana abah gabadhu jicleeday bandu ragii ay la dagaalamayeen isaga ayaa soo diray waxaan ogaaneynaa inuu yahay gangsterka magaalada qof kasto caqabad ku ahna uu dhameeyaa sirunu waxa uu la heshiinayaa saaxiibkiisa ay u tagaan magaalada uu joogo una soo raali galiya ninka lagu magacaabo reedi ama inaan taabahe runu waxa uu iska dhigayaa sidii qof baqaya labadooduna kaarta ay ku soo heshiyeen ayaa waxa ay ahaayeen midba midka kale magaciisa sheegto wayna raali gelinayaan reedi isaguna waxa uu ku oranayaa ragisa albaabada oo dhan xidha gabadhiisa ayaan uu yeedhayaa irunu marka uu horeysay uu arkay gabadhaad ayaa uga helayay indhiisana kama jeedinay kadib waxa uu sheegay runta reedi wuxuuna ku oranayaa saaxiibka ayaa jeclaaday gabadhaada ama inantaada mise isagii ba hadalka labadu wuxuu odhanayaa anigaaba ka helay inantaada iminka markaan arkayba wuxuuna u sheegayay inaanu ka baqayn ciidamadiisa reedi aad ayaa waxna qiyay ciidamadiisana wuxuu ku amrayay inay dilaanba irunu dhammaantood midmid ayaa u garaacayay ilaa ay ka baqaan marka dambe reedi ayaa ku qabanayay midi waxaan u sheegayay inay goobadiisa meenintiisa uu qasab ku aroosanayo kadib waa uu baxsanayay isagii saaxiibkii daaqada ayaa inaan wif ka boodayay maalinkii labaad reedi waxaa looga yeedhayay xafiiska taliyaha mise waxa uu arkayay sirunu waxa uu matalayay inuu ka baqayo taliyahana wuxuu u sheegayay inuu reedi dilayo waayo gabadhiisa ayuu rabaa inuu qasab ugu guuriyo wuxuuna tusayay fidiyo uu duubay markii ay eryanayeen ciidamadii reedi sidoo kale waxa uu ka dalbanayaa inaanay muddo 10 cisho ah wax dhibaato u geysan hadduu 10 cisho ku jeclaaday inantiisa waa uu guursanayaa taliyuhuna waxa uu qorayay warqad dammaanad oo ah inaan ninkan 10 cisho la taaban ريدي واو كحناق يا واي بن أيا لقي سمي وانو دي ذي يا إنه صحيح مرك دم بس يا إنه سيرونو فيديو جو صور دين بره بلش ده واو يلا يا وانو صحيح يا ورقدي أنا إنك لا بعض وحنا ركنا سيرونو ولا تشوجا صحبتي سمسة وحماش ما نيسة كمودي وحين تشبين نيسة قرارة سيدو كلا وحي كورا نيسة وان كتلي يا وحين أشيك سينا أنا كنت شعلاني نمت ده إنت على جنب نيسة وكلا آه صوت آه دو خيجة متهد وحنا كورا نيسة عرقت إذا كسرو وحنا كورا نيا وان أيك دونا ما نك لا بعض يدو صحبتي دلا صعتة أي ميل فريسان سمسة سيرونو أيا ويمانيا wuxuuna isku dayay inuu soo dhawaado kadib dib ayuu tuura samaysan in ay rabeen inuu dilo wuxuuna la dagaalamayaa ragga doonaya inay dilaan gabadhan isla markii waa iska gabadha waxa jira saaxiibtiisa ayuu ku yiri sidaan sameeyaysna waxoogaa shaw ayuu ku dhigay laakiin waxa uu cadeeyay inaanay ahayn marnaba saaxiibtiisa ay yihiin rag doonaya inay iyaga dilaan laakiin iyadoo beenti waxa jirtaa ay ka dhaqaaqday isaguna saaxiibtiisa ayaa uu weydiinayay wariya raba inay gabadhan dilaan isagoo fikiraya waxa warkay shaw gabadhu berigii yaraantiisa jeclaa kadib waa iswareysanayay wuxuuna ogaanayay inay hoteelkan degan tahay waxa uu ka dalbanayay inay gurigooda kula noolaato kadib waa uu geeyay waxa uu geeyay ehelkiisa wuxuuna barayay dhammaan faamiligiisa wuxuuna ka oranayay waxay nala joogaysaa ilaa inta uu fiisaha Mareykanka uu soo baxayo sidoo kale waxa uu tusiyay kubadii iyadoo yar ay siisay wayna la yaabaysaa kadib asxaabta sirunu waxay la hadlayeen kamuudi waxayna u sheegeen in gabadh kale aqalkiisa ay joogto markii baa aqalkii ayay imanaysay kadib iyadood muddeynaysa khasaasantay ay ku oranaysaa maadu gabadh kale ku joogta aqalka ayaad aniga ay jeclaanaysaa kadib faasu ayaa soo baxsa wayna arkaysaa markii soo aragto iyadoo yaaban ayay qolkeedii ku laabanaysaa isla markiiba kamuud ayaa kasoo daba gelisay iyadoo markaas la soo jeediyay oo dhabarka ka taabatay oo markiiba siirunu kasoo qabanayaa waanu kasoo kaxaynayaa maalinkii labaad family go dhan oo meel ku wada quraacanaya ayay faasu waxay weydiinayaan xiriirka ka dhexeeya iyada iyo inankooda siirunu kadib waxay xasuusanaysaa 6 bilood ka hor wixii dhacay waxaynu arkaynaa siirunu oo mashruuciisa u sharaxay dadka oo dhan wayna u hambalyeynayaan faasuna waxay ka mid ahayd shaqaalaha kadib markuu sidoo warka wax xusanaya inay tahay gabadhii yaraantiisa jeclaa kadib meel ayay wada fadhiisanayaan waxaan u sheegayaa inuu jecel yahay laakiin waa ay ka diidaysaa waayo nin kale ayaa isjeclaayeen kadib inta uu caarooda ayaa uu isaga tegayaa meesha laakiin waqti badan marka uu ka soo wareego waa uu isaga qancayaa waxaan u ogolaanayaa inay keliya ahaadaan dad saaxiiba
kadib waxaan arkayna iyadoo murugaysan markay uga sheekaysay family-ga waxa ka dhaxay maalinka labaad waxa uu tigay meelaha sportiga lagu barto wuxuuna ku oranayaa kamoodi asxaabtiida aniga ayaa idin baraya dabaasha inuu waxba uma aragtay way ka xaraabaysanaysa waxaana ku oranaysaa kaliya biyaha daashan daqo kaliya hoos ugu jirtaa maad quusto waxaan ka fikirayaa jacaylkaaga inaan yeelo yeena iska diidaa waxaan ka fikirayaa kadib waa uma maqliya biyaha ayaan ku boodaya biyaha hoostooda ayaan ku jiraya sababta waxay isleedahay dadku guuleysato way ku jeclaanaysa sidoo ugu jiray biyaha waa uu soo xaya kamoodi markay aragtay inuusan ka soo bixin waxay isku dayaysaa inay ka soo saarto biyaha wayna ka soo saarayaan marka uu sidoo soo kacay way dhirbaaxaysaa sababtoo ah way dhiman gaadhay kadib markay ka dhaqaaqdo way soo eegaysaa iyadoo qosleysa sidii inay ka hesho kale diba si fiican ayay isku fahmayaan maray ciyaaraan iyo maray heesa qaadaanba maalinkii labaad meel ayaa u geynaya wuxuu isku dayaya inuu u sheegto jacaylkiisa mise waxay ku oranaysaa kuma jecli ayaga fogowniyo una waa la yaabayaa sida ula dhaqmaysa marka ay meesha sidaa uga dhaqaaqdo madax ayaa bir lagaga dhufanaya kadib rag badan ayaa dhinac walba iska istaagay aad ayayna u garaacayaan marka dambe midi ayaa uu midi la soo baxaya dhankiisa usoo socdo isla geli ayay kamoodi kusoo cararaysaa kadib waxaynu arkaynaa iyadoo ooyeysa isaguna midida ayaa uu iska qabanaya aad ayaa uu garaacaya ilaa uu midmid dhulka u geliyo inta soo hadhana way ka cabsanaysaa wayna isaga yaacayaan meesha waqtigaas meesha waxaa imanaya reedhi gabadhiisa ayaanu kaxaynaya kadib waxa uu hor istaagayaa siiruunuu reedhi waxa uu sheegaya inay noloshiisa khatar ku jirto oo nin la yidhaa jaaja uu doonaya inuu dilo gabadhiisa kadib waxaynu tegaynaa jeelka waxaanu arkaynaa jaaja siiruunu ayaa isna jeelka imanaya wuxuuna weydiinayaa maxaan kugu sameeyey aad ii rabtaa inaad ii disho wuxuuna ku odhanayaa ciidamadayda ayaad garaacday markay meelka joogeen kamoodina waa aad badbaadaysay markaan rabay inaan ku raadiyo mise reedhi ayaa ii kaa sheegay wuxuuna ku odhanayaa haddaad disho xitaa waa caadi siiruunu halkaas sheekada kaga hadhimaayo waxa uu weydiinayaa sababta uu rabay inuu kamoodi dilo waxa uu ku odhanayaa reedhi waxa uu afduubtay walaashay weliba maalinkii arooskeeda sidoo kale waxaan ogaaday inuu isagu dilay aabaha iyo walaashay waxaana rabay inaan ka argoosto laakiin waxaan dilay nin kale kadib waa la xidhay markii aan sidaa usoo baxay waxaan noqday nin taajiro hoggaan geester ah weliba kadib waxaan bartay gabadhiisii oo lagu magacaabo faasuug waxaana ku abuuray jacayl si aan isaga uga argoosto weliba intaa ma ahe aad ayaa ii jeclaatay kadib reedhi waxa uu ogaaday inay gabadhiisii baxsatay maalinkii arooskeeda kadib waxaan la hadlay reedhi waxaanan u sheegay inaan inantiisa afduubtay oo aan rabay inaan dilo waay maqlaysaa waxayna ku odhanaysaa maxaad sidan igu samaysay kadib waxa uu sheegay inuu reedhi dilay walaashii iyo aabihii una rabay inuu ka argoosto midda kalena waxa uu ku odhanaya anugu maanaa ku jeclaadayba aad ayaa u yaabaysaa sidoo kalena waxay dareemaysaa murugo aad u badan meeshana waa isaga dhaqaaqaysaa sidoo kale waxaa iska tuuraysaa buur aad u dheer siiruunu waxa uu ogaanayaa inay faasu iyo kamuud ay yihiin walaalo wuxuuna la yaabayaa sababtay ugu sheegi weyday marka uu aqalka tago waxay u sheegaysaa inay aad u jeceshahay jaaja sababta ay u jeclaatayna wax kale ma ahe waxa uu badbaadiyey inan yaroo ku jirta xaalad aad u khatara iyadoo dadka kale ay daawanayeen marka waxay ku jeclaatay bini'aadantinimadiisa dhinaca kale reedhi waxa uu rabay inuu gabadhiisa u guuriyo markaas waxa imanaya meesha jaaja iyo siiruunu kadib jaaja waxa uu rabay inuu kamuudi kaxeeyo kadib siiruunu ayaa ku odhanay kaxayso oo guursho waad isku soo baxaysaane wuxuuna u sheegayaa inuu saaxiibkii dartii jacaylkiisa u iloobi doono markaa jaaja laabta ayaa u gelinaya siiruunu kadib waa uu kaxaysanaya kamuudi meesha waa uu ka tegaya maalinkii laba siiruunu iyo jaaja ayaa kulmaya wuxuuna u sheegayaa inuu jecel yahay kamuudi cid aan aniga ahayna ma guursanayso wuxuuna ka odhanaya haddaan saaxiibka ahay ii soo celi jacaylkayga kadib waa uu ka tegayaa markii habeenkii la gaadho siiruunu waxa uu tegayaa qolkii ay joogtay kamuudi wuxuuna rabaa inuu meesha kala baxsado jaaja seediga oo mobil daawanaya ayaa uu ka dhacaya mobilkii ise mobilkiiba waxa uu duubaya siiruunu iyo kamuudi oo baxsanaya dib waxa uu u geynaya walaashay faasu wax walbana way u sheegaysaa kamuudina waa ay ka raalli gelinaysaa siiruunu wax walba ay ku samaysay marka aroortii la gaadho jaaja waxa uu ogaanayaa inay kamuudi aqalka joogin raggiisina waxa uu ku amraya inay meel kasta ka soo raadiyaan dhinaca kale siiruunu waxa uu la joogaa reedhi wuxuuna isaga dhigayaa inay ruuxaantii kamuudi ka dhex hadlayso una waashay marka si dhaba u arkaan waxay moodayaan ruuxaantii inay arkeen mana rumaysanayaan wuxuuna moodayaa inuu ruuxaan arkay kadib jaaja waxa uu arkayaa sawirkii faasu waanu murugoonaya si kadiisa laydhkii ayaa u baktinaya ama nalkii ayaa tegaya jaajana aad ayaa u baqaya wuxuuna maqlayaa codkii faasu isaga iyo raggiisiba aad ayaa u baqanaya waxayna moodaya in ruuxaantii faasu ay la joogto siduu baqana ayuu mar qudhan nalkii soo laabanaya kadib waxaa soo gelaya guriga siiruun wuxuuna ku odhanaya maada kamuudi markiiba midba inta soo dabagala ayuu madaxa kaga dhufanaya wax siiruunu shaxdiisa ayaa ula ciyaaraya waxaanu iska dhigaya inay faasu ka dhex hadlayso waxaanu samaynayaa ficilaan looga baran iyaguna aad ayaa ay uga sii baqayaan
islam markii baan hadana caadigiisay oo iska dhigaya wuxuuna oranayaa waxa meeshan aan jooga kadib waa bayaabayaan runayay u sii qaadan kala reedi waxa uu la jooga kamudiisa kamudi ma aha wax looga dhigay faasuus wuxuu haystaa faasuu kadib isagoo yaabanaya waxa uu imanayaa siiruunu waxaan ku oranayaa adeer wad waarat kalaana waxaad u aragtaa gabadhaadu inay tahay tii kala takalnaay titan takalnaay titan markaas aad dirtid oo waarat akala chaacha iyo ciidamadiisu meel taagan ayaa waxa arkayeen kamud iyo siiruno oo mooto wada fuushan kadib waa yaabayaan markay moolka sidaa u soo galaan waxa ka soo dibagelay siiruno waxayna ku oranayaan meede kamudi isna waxa uu ku oranayaa soo teeqalka joogtay kadib waxay wacayaan kamudi waxayna ku oranayaan saabaha ayaa aftubtay markii boona waxay tagayaan gurigi reedi meel kasta ayaa ay ka baarayaan weyna helayaan reedi wuxuu ogaanayaa inay kamud aanay ruuxaan ahayn ay tahay qof caadi ah siiruno aad ayaa uga xanaaqay waayo waxa uu ku yiri waad waalan tahay faasu oo dhaba ayaa u imanaysa waxayna ku odhanaysaa ma dhiman ee waa noolay intaasoo dhanna waxaa keliya ay garab taagnaa siiruno oo qura marka ay wax walba u sheegtay riidhi aad ayaa u murugoonaya waxaanu go'aansanayaa inaanu khalad dambe sameyn kii horena uu saxo sidoo kale waxa uu ogaanayaa in faasu jeceshahay jaajaa kadib siiruno waxa uu ku odhanayaa labadoodaba isku guuri waa isjecel yihiin jaajaa ayaa soo wacay siiruno wuxuuna ku odhanayaa aqalkaygu ma uu ku sugayaa marka uu sidaa ugu tago waxa uu ku odhanayaa kamuudi kaxaysa waayo markasta waxay timaadaa ruuxaantii faasu markaa saaxiibka jacaylkiisa waa inaan u celiya mise seedigii oo taagan meel ayaa waxaa ku soo dhacaya moobilkii moobilkanashu waxaa ku jira fidiyogii uu duubay sidoo kale jaajaa waxa u imanaysa faasu oo ruuxaan isaga dhigaysa waxaynu ku odhanaysaa ay guurso addii kale uun ku dilayaa reer akhraad ayaan ahay waana ka aargoosanayaa jaa waxa uu arkayaa siiruno u hortaagan mise seedigii waxa uu tusayaa fidiyo laga duubay siirunuhu markii uu la baxsanayay kamuudi waxa uu ku odhanaya war ninka maalinka faasuu waa ku dhex jirtee ma ahayn kamuudi ninkii labaad waxaan tegin arooskii oo la diyaariyey jaajaa waxa uu la yaabiyay shiduu ku guursanaya gabadhan ruuxaanta ah mise seedigii isagoo meel socda ayuu wuxuu arkayaa faasuu iyo siiruno wada hadlaya kadib waxa uu ka duubayaa fidiyo si uu u tuso jaajaa marka la bilaabo arooska faasu ayaa soo baxaysa dadkoo dhanna way baqayaan waayo waxay u haysteen ruuxaanteedii kadib waxaan arkaynaa isagoo ay agtiisa joogto isaguna waxa uu rabaa inuu geliyo silsiladda guurka aad ayaanu uga baqayaa waayo waa ruuxaan mar qura ayaa uu boodaya wixii meesha yaallo dhanna waa u laadayaa siiruno ayaa uu aada u dilaya sababtoo been ayaa u sheegay oo xaqiiqadii ayaa uu ogaaday waxaanu ku odhanayaa annagaad noo jilaysaa filina kawar kale waxaan ogaanaynaa inuu arkay markii ay wada hadlayeen wuxuuna ku odhanayaa saaxiibtinimada darteed wax walba ayaan kugu sameeyey adna waad i khiyaamaysay iskoolada ayaa uu ku dhirbaaxaya waanu suuxaya sidoo kale reedi waxa uu ku odhanayaa labadaad hablood waa waan dilayaa isna waxa uu ku odhanayaa kursiga ayaan fadhiisanayaa itus bal waxaad dili karayso siiruno ayaa jooga meesha kiiba siiruno ayaa soo kacaya meeshana wacdar ayuu ka dhigaya oo mid walba waa u garaacaya cidna iskama celinayso kadib isaga iyo jaajaa ayaa uu dagaal dhex marayaa jaajaana waxa uu soo qaadanayaa midi isagoo isla geli ayaa faasu baskooladii soo qaadanaysa kadib oo ku dhufanaysa se markiiba siiruno ayaa isaga dhigaya waxaan ku odhanay sidaad jacaylkaagu dilaysa anna waxaan rabaa inaan labadiinaba isku kinkeeno wuxuuna jaajaa ka dalbanayaa inuu iska ilooba aargoosiga una guursado faasu nolol wanaagsanna ay galaan kadib waa uu ka yeelayaa waanu raali gelinayaa dhammaantoodna waa heshiinayaan mid walba tuu jeclaa ayaa uu guursanaya eeshaala akhyaaray filimkeennu maanta halkaas ayaa uu ku eg yahay waxaan rajeynaya inaad ka heshay fadlan hayloob inaad dhaxdo subscribe like share waxaa idin leeyahay wankeegii wax yar baa inooga hadhay asxaabtaada gaadhsii nabadeed.